taliska guud ee ukrainiyintu waxa uu sheegay ciidamada ruushku inay haatan isku urursanayaan magaalooyinka kubaniski iyo layman taliyaha ugu sarreeya ciidamada ukrainiyinta alexander zelenski waxa uu sheegay in ciidamada is urursanaya aan ahayn kuwii hore halka ugu sugnaa oo keliya balse ay jiraan ciidamo cusub oo kaarayaal ku qalabaysan oo laga soo diray gudaha dalka ruushka taliyaha ayaa sheegay inuu filayo halka dagaal culus inuu ka dhici doono ciidamada ruushka ay is urursadeen ay dabacsan yihiin weerar xoog leh ay soo qaadaan wasaaradda gaashaandhigga ukrainiyinta ayaa labadii maalmood oo lasoo dhaafayba sheegaysay xaaladda dagaal ee bariga dalka ukrain inay tahay mid maalinba taxigta kasii daraysa xilli dowladihii reer galbeedka ay oo hubeyn jiray ukrainiyinta qudhadoodu ay sheegeen in weerarkii ukrainiyintu ay ku doonayeen inay dib ugu qabsadaan ruushka dhulkii hore uga qabsaday uu yahay mid si gaabisa u socda taliyaha ugu sarreeya gebi ahaanba ciidamada maraykanka ayaa laba maalmood ka hor sheegay inaanu rajo weyn ka qabin ukrainiyintu inay guulaystaan kana adkaadaan ruushka innagu soo horeyba wuu ogeyn daawadayaal dowladda ukrain aanaysinaba uga guulaysan karin ciidamada ruushka